iska ilaalinta xoolaha dadweynaha iyo dadka masaakiinta u xooda iyo ilaahay agtiisa waxa ay ka yihiin ayuu sheekhu noo cadeeyay waa aad iyo aad ayuu u mahadsanyahay khayr allah siiyo waxaan rabaa walaalayaal inaan arrintaas aad iyo aad hoosta ugu xariiqo oon xoojiyo oon iraahdo xatooyo xoolo dadweyne kulli waa la yaqaanaa laakiin wax iska siyaasadaysan oo dadka lagu ciqaabo oo koox siyaasad ahaan loola dirsan yahay lagu riixo oo waxyaabo badana loo sameeyo laakiin ma aha ma ahan ninka oo xadaaya xoolahaas dadka masaakiinta ay leeyihiin waa dambiile dembiga uu leeyahay iyo inta uu la eg yahayna sheekh khayr allah si waa noo sheegay laakiin halka too oo arrin oo inaan ku daro aan rabo waxay tahay ninka ka celi karay ee ka celi waayey ninka ka celi karay oo ka celi waayey inuu asaguna uuna ka dembi yareen laanna marka oo annaga mas-uuliyadda iyo xataa ka sukuu laga yimaado muwaadinka caadiga ah ee wiilkiisa mid walaalkiisa midku adeerka u yahay midku abtiga u yahay uu arkaayo ee dhowr boqoloo dollar mishaarkiisa uu yahay laakiin daara dhisanaayo arkaayo inuu la hadlaa ku waajib ah maxaa la yidhi munkarka jooji gacanta ku jooji maxaan ku yidhahda carabka ku jooji waa wax ugu dambeeya oo maxaan ku yidhahdaa saddexdii la tilmaamay inaad la hadasho waa wax ugu dambeeya kaale adiga maan dhow gacali maxaa kugu dhaca walaalow waxaan ilaahay ka cabso ood xasuusisiso qalbigiisa maxaa ku yidhahdaa alla cabsidiisa aad qalbigiisa aad dib ugu soo celiso laanna haddii alla cabsidiisa ay qalbigiisa ku jirtaahi kuma dhiiradeen inuu xado xoolo ummadda ka dhexeeyo islaanta i d b-ga oo soo barakacday oo ama shabaab soo barakiciyay ama baahi kaleo adduunya ay soo barakicisay midka jiran ee daawo gadan la midka maxaan ku yidhaahdaaye agoonka ah ee aabbiis u dhintay oo laga yaabo aabbiis inuu u dhintay asagoo weliba maxaan ku yidhahdaaye mas-uuliyad caama iyo dan sabafal ku jira in daraaddiis uu ku dhinta laga yaabo islaanta waayeelka ahee cutushka ahee maxaan ku yidhahdaaye aan awoodin inay daawadii maxaan ku yidhahdaa isbitaalka ay tag yacni fiiri dadka iska leh horta xoolaha waxaasi dowladdaa laga rabaa agoonka inay xanaanayso waayeelka inay maxuu qaadayso kan baahan inay baahi tirto laakiin maxay ku baahi tiray dowladda lacagta aad xadow hay sidood qaadanaysa sidood daaraha aad ku dhisanaysa sidood ku dalxiis tegaysid waaye lacagta ay dowladdu ku qaban lahayd waxaasoo dhan haddii marka adiga lacagta aad qaadato dowladdu maxay qabanay maxay wax ku qabanay waxaan qabaa in arrintaasi nimanka dhallinyarada ah ee waxadayo bas inaanay ku sinayn carada alla iyo ciqaabteeda kuma sinna kan beesada qaatee jeebka gashtay bas kuma sinna walaalayaal xisaabaadka waad aragteen malaayiin doolar ayaa maqan dowladdii soomaaliyana iyadoo magacii iyo haybaddii iyo karaamadii ummadda soomaaliyeedu hugsan ayay maalin walba meel inta tagtay leedahay hanala kaalmeeyo hanala saacido sawiraa jiro aan weligay taarikhda xasuusta aan ka ba-aynin waa iga dhumay nasiib darro intii uun lakala guurguuriyo lakala cararayo iga dhumay gabar jabaaniis ah jabaan of all the people dadka adduunyada ku nooloo dhan bal eeg jabaan iyo soomaaliya intay isku jiraan distance ma aha farqiga dhulka u dhexeeya maana dad ahaan iyo faham ahaan iyo aqoon ahaan iyo intay isu waa hubaa dadka jabaaniiska boqolkiiba inta badan magaca soomaaliya xataa ma yaqaanaan jidka magaalada tokiyo taagan ee weel yar saas u haysato geed baaquli ama madiibad yar saas u haysato ay dhinaca uga qoran tahay kaalmee soomaaliya help soomaaliya aa ku qoran jidkayna taagan tahay meel supermarket magaa supermarket qof ka soo baxo oo sunuud yar supermarket ku soo noqotay oo meesha shala qusinaa ilaahay idinku dhaariya mana qabataa ma nahay dadkeedii meeshaas miyaan gaarsiisannahay waa maya ma gaarsiisnin dowladdu ma horumari karto ma bulaali karto dadkeeda adeegyada waajibka ku ah oo inay u qabato la rabo uma qaban karto haddii nin inta xilidka halbowlaha uu fiilo inta uga surto oo dhiigga ka dhuuqi tago ma kuri karto walaalayaal arrinta corruptionka ilo ilma ilaaliso dowladda bas laguma sugi karo culimada khayr allah sii sheekhayna culimaa oo diinka dalkao dhan baa laga rabaa masaajidda maalinta jimcaha inay ka hadlaan idaacadda hadduu tago inuu ka hadlo maxaan ku yidhaahdaay janno iyo aakhiro in laga hadlo way fiican tahay janno iyo naar in laga hadlo waa fiican tahay
لكن وحي نارت لو تجايو بلد كي يالو إنهم حواي لقاه لأن أما سخفيف لقاه الله معقول معه علم ماذا سوماليات ملك استو أي جوكتو أرنتان وا إني أسر جيستا سيدي إذا بنا علم ماذا دتك واحد دولة نمد وحي أتاجنت دتك واحد لبا إني سوليس والله قبتي لما قبنا هاف والله قبتي نص لما قبنا والله ديكرا لكن وانا نقدر بإن قبنا نارنا ونقدر أنت دولة ده على جربا كان توجا إن إحساس وسواق قبتي ترى واكرا توجواي لبدأ بردت كلا سواق قبتي أم أو حيران أم قوة دي بدأ هذا بحث ذي يقوى ما أنت سكوا مأكا لكن ده هالمر دولة دوت كم سووا دي سيب كرتوا لكن وانا نقدر أنت إنك أنت ده دولة ده دوينها دعايو حضايو إن شرع الله كانوا وحي قانونك قبنا الله مرسي الله دول ما يوانا الشيء عن تكور ورها عرارين هدومنن هدادا وحبي اسكو اوغينود وحبا حدين هدادا توك اهين اوضان وحبا هلين هحاد لغو عدالة در رئينا انان قفنا لغو قبنن وواجب كلونا سارم انتاس ان قرصوركي انك عنك وضا هدلني واكو قرصونا هاي قرصورك مانت جوغا هاي دولم انان وسمينين هدان لغو دولمينين وحكا لوام حمرك إلا يرادو إن كان توج معه وأنا أركض دون تعداد بدنه طبعا يا صباح دون إن كان وحي أو قاتي عقابتيس أنت أنا اللي أكتهاي وأنتاس إن كان وحي أو قاتي عقابتي دو أنت هاد وحرناي لم تها أي لا أكتهاي وابلسي داي ما يا واحد بدنه قال تسرع لو حكومي طبعا سرع لو حكومي شن سرع لو حكومي waxba ma qaadan waa lagu waayay waa lagu cadeey waayay ninkan inuu tuug yahay taas macneedu waa maxay shahaada la siiyay ninkan inuu nin aamin yahay waxba lagaama biin ha arari dul qaado shahaado weyn oo inaadan tuug ahayn yaa lagu in maalin maxkamada horteeda aad istaagtay dambi ma aha maalin ina cadaaladda hor istaagtood garantay dambi ma aha laakin in wixii lagu soo eedeeyay lagu helaa dambi ah oo kugu cadaato والدلائل لو كانوا دتك العقدة دولدة إني بابين لقتهم سينا إلا هاي يقوى لقبن دوم انت با عم بلن قادينا إن آن قرصور عدالة إني هران وقلب مركا الحكومة يددوينها الصوماليات أيات لقودي إن دود إني أركان ودود الدعوة ماشا كد عيسا لأركو كور مقدي أدعليس قل حرنون لأوغين معاه تلفزيون هذا لجينا ولا سو دينا لايف وحو اسكو دفاع ايو شيغا وحي لو ايدينا ان ولا شيغا درسور كون مركاسو غوان غارا وحي لو ايديا صحه اما وحي لو ايديا صح ما ان دفاع عيسى صحه لسيداي درسور كو انت واجب بيس ان لا ظلمن قف كان وا وانا لا ربا وليبا وحا لغا يابا ان او مركا قاد كو دد بدن او حتى دنبي لا ان اي كو بحثدان ان لو عدي واي اوغيد لكن او قبا دنبي لكن وا لو عدي واي هدان لو عدين ان اون مرقاتيال عد عد ان ميشا لا سو تاغد اي دوكومنتيال اي وحيال دلائل ان لكن سبب لو دغانان اي ما جيرتو سبب لو دغانان اي ما جيرتو مركا عارف دادك سوماليات غارسور كان ها كو كلسونادان دادكنا ان لا هادلنو ان واخ او شيغنو محكمة إيه بوليس كذي كم حل كرنا مشكلة ده أنا وعي قد دت كان كحل كرنا دت كوعي قد وحنا هنا حاراني هنا الدنيا آخرة تور أجو دولة ده هديك متك وحدا يوم دولة ده هديك أركويد كسو جارويد وحات حدا يسا آخرك عجور يعني وقلب هذيك شخص أنا عارف ما تك إيه جرجع جروت كأرك دت كمساكين توحيد أتبطي قويس كاغ يا غورغاغ يا انت اد وحاد جعشا اد قد كدح اركي ها ادين مشس ارساقت حلال سيس المهاغ كبر باري حلال كوفي عنو بري مركا دمت ادي كو دعيس او نوقدان او مخان كورادايه اجرك ان غوينين او كميد اهاين ولد صالح او كو سو دعيا اجركيس ما دمادو هدان دمت عمل كاغ دو غو سدعدي مركا وحان رمى ددك سوماليت دين عاس وعيغ اني كدسنادان.